waxaan leeyahay wiilasha banaanka xerada uga baxay hala jirso heermaan magac heermaan ay wataan annaga waa naga adag in heermaan halkinagu soo dhaca ayaa naga adag idi maanta dunyaa ka maqnaa ma karno laakiin sidaa nimanka duuban wuxuu la sudula ma sili karo marka waxaan jeclaanahay inaad dirisiin annaga halkii laysku raacsan yahay ayaan daba joognaa laakiin haddana ninka kulada duubka waa adugu ka cabsanaysa marka xerada ragga ka baxayna hala jirsho waxaanu wakiilan ahoon isleeyahay shiiqa dhallinyaraahoo hadlay iyo hilowla imaan wiilkiisa hilowlaan isniine raggaas iyo kufaciyiin horta ha jirsane ragga ha ku soo daraano aad iyo aad aad u mahadsantihiin waxaan leeyahay marka duubabka wax way dhacayaan haddii wax dhacaanna xalay u baahan yahay waxaanu dulooda idin leeyahay duubka murmugaa wax laga tabaa laakiin duubka meediya loogama aarsado waxaa lagu dacweeyaa nin duubka lalahoo jikaha lagu dacweeya duubka hadduu si aadan rabin ku yeelo waa inaad jikada ah dee tiraa war hebelow mayga dhacay hebel mayga dhacay mase lama nimaa naqayna laakiin in meediyaha la aado meediyaha in la aado macquul naqamayso waana jeclaalahay in dhaqamada go-aan dhaba laga yeesho oo mudulunto yeesho.